السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اصحاب الشرف له بلال اوفيشال كحر وان سلامنا سلام كان الابا ايان هودا اذن سو مرينينا انيغيو صاحبكيغا مرنا ولالكيغا ايو قالي اه بلال waxa idin leen hadan soo wada fariisan bilaal telefoon uu gacanta ku hay oo saar loo wada fariist madax la soo xirtay maxaa suuraysan okay asaanta horta salaad u leeyeen furni meel ka toojin joogtiin oo salaani waxaan filayaa asa aniga u nabad qabo aniga walaalkeen u nabad qabno inaad caafimaad qabtaan masha Allah marka taas oo waa mahad alle waxaan alle ka bariyay inuu noo siyaadiyo inta sadaa meesha ugu baahna ducada alle ka bariyay marka maanta waxa idin wadnaa call prank aanay sameeyna rana asaabto marka koleyal prank roos uu sameeyay marka caawin hadna waa sameeyna call prank waa in ku badbidinaa oo kala sameeyna ka sameeyna caawin insha Allah marka tu kala sameeyna marka walaal aniga way fahmayaan codkayga dadkay way fahmayaan marka walaalkay oo dibeyna dibba asaga noo sameeyna wixii call prank ah ay saxayda washaan isagoo saaxib isagoo waxa soo qabanayna yar aan saaxiibna maanta aroos aan wada joogno waxa ku akhri yar ka maanta aroos wada joogno ki maanta ki markii qalla ha maanta waxaan rabaa inaan ku akhri waqti dambana wala joogaa saaxiibow xumaan ayay raal noqda خلاشيدي ميان السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم حال ده أيه ما شاء الله ما حاسه يا ما أنت ما أقل قلي بس بيكات هذا أروس كي ما أنت سيد النوقي شجرة يا كره بسم الله ويا ودان يرد ما أنت محاسة مين يعني واش كيسنا هاي ما اني هو محا انا كما من يوم اني ادي محاسب ان ما انت محاسب ان دوق ما انت محا كو سميت هذا ما اني هو والي ليش كيبه يا ماشي يا وهرادي مش مشغول كبح بالوحي يرى وصيره وكو شغير واي ورمي سيده ني waxa ku raamta kana nalan yaridi maanta meesha imaaday labada qof oo dhaxdan meesha adi iyo abdullahi la soo sheegay algarna waqti adi si fiican lagu magarnayna adi abdullahi meela isla fadhiidan somaan miiska skurkiis markaa imaanaysa lacag ma saarnay noo gini lacag la sheegay 12000 amal gaari waxa abdullahi waa dhaartay adaa waxa bari aday ku sugaan kulay as duqooshinki ya لا إله إلا الله عبد الله يعني أنا ما شيء جاي ما أركنا لنا وارد عبد الله فهمت إيش الصحيح يقول كرمه والله هاي شرطه كشان شنكم من الواقع بس ولا لو فهمت إيش يعني فرحة ما عبد الله يا كشك سر ما كلينا والله بلا دواء يقطع والله إلا حد ولا أنت عبد الله يقطع يا والله بلا الحمد لله صاحبي وما انت تبكر قعدت بصوم مرتين فرحان انا جاي باي برانك ما هلا انا جوري قاعد جي فاي ما يوتيوبر ولا اهم ايه وا ابو بس اير على عبد الله ايه اهم كوده عبد الله انت نمبر كيس قدام كثير بعد دار بتدي لك قفا وش يقول انا عبد الله او دتك انا هاي نيو ديرك عبد الله وارد ارتي هذه تام ويدي ما دارت له ما اي والله يا ام كلها ما قايله ما امر اسمها ولا هو يا هو عبد الله فيني ايه والله وحا يرك او اني مر ان داي مركي عبيتانك اي كان يرك ميش او كور وريي عمتو ددكو كان والله يرك ستا ما تدن لقبتي ما تدن تو كانك وحا وقت قلب وقت دوق غوري اسمارك سكشن 3
alusku imaaday magribka dhan 10 kun mid ka waxaan lahaa moodi dadka qaar oo masuuliyad way ka sabar laayeen duqata wuxuu dhahay dayb la way inaan siina iska dabar dukaan ka imaaday 10 kun waxba imaan baa si qaadanay waxaan lahay meesha ka fadhiinay waxa kaay wuxuu dhahay hata maradan oo miiska saa u saarnay ya hosteeda saa u dhigu dhahay miiskaas markaas leen ka tagi marka adi wax yar aha markaas soo laabtin waa lway miiskiin waxa uu dambeeyay lahay abdullahi adi ana la iqtiyo rabti oo magrib kiya li soo bay duqayso may wallahi abdullahi kullay bari su'aal badan way soo diyaarnay duqana ani horta mar qaatiga dhiga ku dhahay wallahi ama shaku la igisi ani waa dhaarnayna ma arkina leenahay adina horta dhaarta badan iska daa abdullahi din dhalinyaratay waa isna qaanay adiga kun kooshinata wallahi igasi ar kooshinada taa kula buu adina dadkay ishe kalbi la aqta kasimanay hay abdullahi hay I don't know gaam qad qad wallahi abdullahi ani horta wallahi nin fiican ku maleenay laakiin markuu maanta abdullahi dhahay wallahi ani lacag ma arkin miiskan lacag saar ma arkin u dhahay yarkaas ani abdullahi amal way nin fiican way waxba haduu lacag hada meeshaar uu ka xadilaan dhaa moqtay dukaan badan uu joogay uf warneyo dugooshinka maanta madax xanuun ay u dileen anaa madax xanuun ka qaaday maanta adi shaqada tamay qasaca inaan bari aad inaan laga yaaba oo aan ka fariisto duq dirtiis inaan ku aado laakiin waa laga yaaba kulay ani ma mar dem aroos ku wadaa anuu israacina ani adi neow yarki kale tukaan kale amuu qaaday yarki kale nala jiray oo abdullahi miski kan ku fadhiya ma sheegay kan kaas le amu qad noo wal kaas maraba cadaan aski maana soo dhan loo dhigay bari kan waxa ku soo baxay dadka ku imaanimo ha kaas kaas ka shaqay qabay hadda waa asayn oo weydina kulli kaas inuu wax sheegay oo maleeyna ana garanay kaas wallahi xasan mar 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 sheekh asalada la daa muslaata hay onni onni fi ala tay wa adi abri arin wa wada qaybsinina wa ta kala ana fikir inta qana waqta baa laakiin ani ma adi kira baafiyo maayo ani waa ku garnaa wallahi abdullahi fiicnaanta haddu waxaan ku weydiin ninka saaxiibka oo kor soo taa haddu artin waa sheega laakiin ha wada sheegina isla ayir wada qaybsada wallahi saaxiibkii la maarku wallahi bismillah waa ku kalsoon in badan haddana waa ku waxa call ka dhiman raal lago waa ku kalsoon bariyankii kale wici insha Allah wareysana ee ee baashal hadana waxa Cabdullaahi la xaqadi madaxa hagaal ay ku ee baashal ma sha Allah you must have confidence with yourself li sheega confidence waxa waa isku kalsoon tahay arkaa in badan ay wallahi ma arki ma arki bas soo qanday ayu ji yaa wallahi ma arki muzi in bas soo qanday yaa oo ani in isu gaarto mana la isu gaarin yaa muzi in ani waxa la qalaaf oo maleena mu ay taaliye waxan gibay wallahi jabki ilaato ilmaqayn aqti ma sha Allah ni Cabdullaahi wa kub salaama in badan kooda ayo shakiran ku haya branka ku sameeyay ka warray yuhu taqtiina wa gujirta muslimiin tin wa aayne ilaaw naaf beena sheegni arooska maanta aan joogni kuni koojir waxa leenahay asxaabey suqortal mar aroos hal mar asxaabta horta raal gareena suqor ku jiray waa ayna ayo iraan lug lacag ah haddii ma laga marayo ana ka masuul ana bixinay ee ya waxa sadow ka wada hadlayna go'da wallahi video ku jirta call video may wa wada hadlayna ani fiiri dadka ani fiiri bulshada arooski ani adi asa private wada hadlaynaa asxaabta hal mar isalaan aa dimbala raayna raa waxa way aniga sax walaalkay bilaala isla socono raal naga noqon kuleen asiga hal mar laba erey alo leba leba yar yaana boo saaxib intaan galo gunaba aniga agtiisa fadhiga wada ee roo ma kala xani ani waxa ragti 10 roo ii sheefay
أنا هذه بريئة تكاكو كل ما إن شاء الله مقال سوق. أصحابي وأركي سواء كجش سمين صاحب كي وهم أنت أرسل هذا الجوني وحنا هاي تمكن كي هي وحب بلا والله أنا ما أركن حسن وضع على هاي ووح والبسكو دردري وحنا كل يوم ولا المعام عبد الله وإداوني سهداء أركت الفيديو قال يكون كوجير كفتنا إجهد برانك إجهد وكرة الجرينا وحنا كل يوم والله هو كون كرسونا نيل ويناته نلا آمين سيا نلا آمين سنا برشيد دم آمين سنا آياته waxaan ku leenahay sida heer sida ku sii wada hormar waan ku leenahay okay saaxib horto branka naga head ee captain naga head waa ku raali gelina mar labaad mar saddexaad ila mar afaraad marka intaas ugu baxayna video walaalkeena ugu naxsanay marka asxaabta ahbeen wanaagsan idin leeyahay meel kasto dunida calada ka joogtaan ahbeen ka inay wacnaado wasalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.